waxaa jira daraasado ummadaha kale ay sameeyeen, ummadaha xataa aan islaamka ahayn qaar badan oo ka mid ah oo daraasada sameeyey, waxna ka akhrii kartaa. Waxay ka hadleen, way daraasadaha ka qoreen guurka qofku yaraan uu ku guursadaa inuu ka faa'iido badan yahay guurka uu qofku guursado isagoo weyn. Guur la-aantu dhibaatada ay leedahay iyo faa'iidadu leeyahay guurku bay daraasada ka qoreen. Waxaan jeclay inaan qaarkood ka soo qaado iyada oo magacyadooda aynaan waxba isku mashquulinayn. Waxay tilmaameen, iyagu dabcan waxay ka waramayaan qofka bani aadamka ah jirkiisa, jirkiisa iyo noloshiisan maadiga ee maxsuuska ah. Waxaas nusuusaynu ka soo waramaynay, waxay ka waramayeen qofka labadiisa qayboodba faa'iidada uu guurku u leeyahay, siibata ruuxda iyo diinta. Marka in fara badan daraasadaani waxay u badanayaan xagga jirka iyo caafimaadka, iyadoo qolyaha cilmu nafsiga iyo qolyaha dhakhaatiirta ahi ay daraasadaha u badan yihiin. Waxay yidhaahdeen daraasada marka ay ka waramayaan qofku inuu yaraan ku guursadaa faa'iidooyinka ay leedahay dumarka oo kale dhalmada, gabadhu haddii ay yaraan ku guursato way ka sahlantahay xagga dhalmada, iyadoo weynaan ku guursata ayaa ay leeyihin. Inta faraha badan waxaa laga yaabaa gabadha yaraan ku guursata inay dhalmadeedu ka fududaato ta kale. Qayb kaloo baaxisiinta ka mida waxay tilmaameen ay leeyihiin, markaanu daraasad samaynay waxaanu ogaanay dadka waaweynaada iyagoo aan guursanin takfur minhum nawm alqalbiya walibtiraadaat, waa dadka walaac iyo walbahaarkuna ku badan yahay, wadna istaaguna ku badan yahay bayna. Waa say u yidhaahdeen, waayo istiqraarkii nafsiga ahaa ayaa ka maqan. Halkan aynu inagu umuurtan ka helayno qur-aanka kariimka iyo diinteenna ayaa iyagu intay iska barbarmareen baa daraasado dheer ay sameeyeen bay kusoo helayaan marka dambe wixii waxyigu sheegay. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay litaskunuu ilayha, wehelkii iyo raaxadii ayaa qofkan ka maqan bay leeyihin. Taa aayaddu sheegtu ayuunbay ogaadeen akhiiran. Daraasadaha waxaa ka mid a ay sheegeen anna alinsaana almutazawij akharu qudratan cala alcataa waalibdaac, qofka had iyo jeer guursadaa waa ka badan yahay bay idhahdeen xagga fikirka iyo inuu wax soo kordhiyo qofka kale bayna. Waa say u yidhaahdeen wa anna almar'ata akharu qudratan cala alxanaan waalcaatifati waalcataa, gabadha guursataa way ka naxariis badan tahay oo way ka bixin badan tahay, way ka caatifad badan tahay bay yidhaahdeen gabadha aan guursan. Saa daraaddeed baa waxa ay leeyihiin ina gayra almutazawijiina min kibaari sinni cindahum muyuulun cudwaan binisbatin akthara min gayrihim, dadka had iyo jeer ma guursatada ahi way iska yaro raalli noqon doonaan dadka aan xaaska lahayn. Ilaa anugu maan qorina, dad baa qoroon ka soo warinayaa une. Waxaan wadaad ku akhriyay waa maxay in la ilaa maanta. Waxay yidhaahdeen xagga dareenka naxariista qofka oori leh ubadlay wuu ka naxariis badan kala beyna. Soomaalidu markii taa ka horeen waxay dhahdeen baqali, baqasha baasha la ydhaha, mana dhasho wax dhalana ma jeclabay, macnaha naxariis daray malaa ka yara arki waaye. Marka waxaa ku jira baynaan xoogaa yara naxariis sara ah waa daraasadahay sameeyeen gaaladu. Wa cindahum maylu litafarudi waalcusla limukhaalafati lisunan alkawniya wa sunan alxayaa, waxa uu qofkaasi iska jecel yahay atafarud waalcusla inuu gooni noqdo oo cidla u baxo. Ila weligiiba maqsin buu iska xidhaa, weligiiba xasarad ma arag, wax qaanabo ma arag, wax la sheekaysa, wax su-aala meesha ayaru soo xidhanaya. Markii qaar kusoo ururaan idaaya buu leeyay, ha igu buuqina. Markaa dadka noocaas oo kale ay had iyo jeer taasay jecel yihiin. Daraasad Britaaniya lagu sameeyey iyo jaamacad Denmark ku taalla oo la yidhaahdo Aarhus waxa ay leeyihiin, waxaanu ogaanay dadka yaraanta ku guursada ubadkood inuu kana cimri dheer iyo kana caqli badan yahay dadka waaweynaanta ku guursada. Xagga dakaaga caruurta, maskax badnaantooda iyo cimri dheeraanta, daraasadaanu caruurta ilaa 10,000 oo arday 10,000 oo yar yara ku sameynay, taasaanu kusoo ogaanay bayda.
daraasadaha qaarkood waxay tilmaamayaan jirka qofka bani aadamka inaanu isku mid ahayn xagga guurka ee waqtiya uu faa'iido badan yahay ay jirto xayawiyadiisi uu leeyahay xawla alcishriinaat waa marka uu cishriinkiiya maraya ama wax yar dhaafo taqriiban haddii waqtigaa uu dhaafana sayu'athir calaa khalaaya aljasad wacala nutfa wacala albuwayda وبالتالي سيكون هناك احتمال لمشاكل نفسية جسدية تصيب المواليد حتى أن قورك قفك كذب دعوة وينان كقور سلا وحي سامين كرتابين أن نقيري سترك يا عن رفتي سترنك يا أكحنت هو يدا يا إلمها أص وسامين كرا انتبه وحنا يسوسا ورورا يسا إن كمر خاتك عين تاو النبي عليه الصلاة والسلام فمن رقيب عن سنتي فليس مني qofka sunnahayga nacab uu nabigu calayhi salaatu wasalaam aniga iga mid maaha sunnihiisana guurkuu ku sheegay inuu ka mid yahay marka qofku inuu guursan waayo sunnaha nabiga nacaa ee dhibaatooyinkaasa ka soo bixi karaya kolay diinta waa nasiixa dhinac walba waxbay ka sheegaysa tajaaribka ummaddani ay gaadheen ay ku gaadheenna wuxuuna ka markhaati kacaysaa waxayga wuxuu inoo sheegay qadiyadda jinsiga iyo inay labada qof hamadooda gutaan si xalaala ay u gutaan nusuustu kamay xishoonin ee qur-aan iyo xadiidba way ka warrameen taasoo markaa la tilmaamayo qiimaha uu leeyahay daraaddeed loogu soo qaaday waxyiga nimankaa gaalada waxay wax ka qoreen jinsiga xalaasha ahay faa'iidada uu leeyay amadiisa uu qofku gudanayo lamaanihiisa xalaashaa ku gudanayo faa'iidada uu leeyay waxay sheegeen inuu yahay cilaaj lilaraq wa axsanu qurfin munawl qofku inuu xaaskiisa la kulmo ama lamaanihiisa xalaasha uu la kulmaa waxa ugu badan ayuu haddi-u lqalaq wayukhafifu lixbaad warwarka qofka iyo walbahaasiisa iyo walaaciisa dejiya inuu ka mid yahaybaa ay sheegaan waa ta uu nebi maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi marka qofka xalaasha la dhigo hadduu yahay qof wanaagsan oo imtixaankii ka baxa maxaa la odhanayaa num nawmat alcaruus seexo sidaa u seexdo qofka caruuska ah qofka caruuska ahay inuu deganaansho leeyaba xadiidkaa laga qaadanaya aanu lahayn ka kale marka waxay leeyihiin qofku marka qalaq badan iyo warwarkiiyo waxaas ay ku yimaadaan lamaanihiisa inuu la kulmo faa'iidooyinka uu ka gaarayaabay ka mid tahay deganaanshaha dhabta ah saa daraaddeed ba odayaasheennii hore dhaqan bay lahaayeen oo la kulanka xaaska mar waxay ku sheegi jireen mar waa xaq mar waa xurma mar waa erga waxaa si akhri jireen ergadaasa maxay noqonaysaa markay isu cadhoodaan ay silaan liqaaga ay samaynayaan waxay ihahdeen aydan cilaaj liliktiaabi nafs wa afdalu wasilatin lilistimtaaci bilxayaa labada qofee xaaska ee kulmaya waa iktiaabka waxaa la yidhaha qulubka iyo uqaanawaaga iyo istarasiga gaalada had iyo jeer ay sheegtaana ku dhaca waxyaabaa cilaajkii lagu daweeye weyaanbay faa'iidooyinkay ka sheegeen liqaaga labada kulan iyagu jirkii unbay ka hadlayaan khubarada caafimaad waxay dhahaan yukhafif idraabaat alxayd wa yukhafif aalaam atam hadiyo jeer hooyada iyo orida tarmaysa dhibaatooyinka kasoo gaadha addawra shahriya ama xanuunka ama damqashada ama dhibka ay kaga timaado waxyaabaha bi-iyo waxaa ka mid a kulanka ninkeedu gadaal la kulmaya markay daahirto marka ay tahay wax nidaamsan waxa uu sii daynayaa bay yidhaahdeen xaaladahan labada qof kulmayaan jirku hormoono ama ifraasaad isla markaa anfacaya khusuubata zawj alcaaqir gabadhii madhalayska ahayd inay dhasho wax ka taraya waxay yidhaahdeen waxa uu xataa wax ka tari karaa kulankaa xalaasha labada qof ay kulmayaan wuxuu wax ka tari karaa aalaamta dadku ay ka cawdaan aljinsu axsanu cilaajin lialaami dahr waayo jirkii baa wuxuu sii daynayaa hormoono ama ifraazaat loo yaqaa sida uu hormoonka uu ka mid yahay odhanaya alandarafin alqaatil alaalaam ee xanuunka bi-iya wa afdal min alisbriin ee isbriinka iyo cuduro daawooyinka antibaynka ka faa'iidada badan jinsigu bay yidhaahdeen labada qof ay kulmayaan wa axsanu mumaarada riyaadiya waa nooc riyaadadii un ka mid a yusaacid calaa tanshiidi dawra damawiya walitaqwiyati alcadalaat
waayo circulation-kii dhiigga xaaladahaasoo kale kor buu kacayaa. Marka idan yanfac bay leeyihin, oo si aanu qofkan dhiiggiisa u wareegayn ayuu kan kale u wareegaya. Waa kuwa idhaahda marar kale qofku liqaaga ama kulanka oo xaaskiisa la sameeya wuxuu u dhigmayaa ilaa 6 kilomitir orday oo kale. Faidaa suley waaye haddaan ku yaro dhexdaro in yaroo dariifa ah nin baa waxuu cadiyay bay ihahda sida iyadanoo kale sheekha, kadibna wuxuu ka waramay labada qof ee kulankooda xalaasha ah ay isugu imanayaan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Waxa uu mar kastoo labada qof ay xalaalnimada ku kulmaan hal shaydaan bay dilaameen, way kaw kaga siiyaan. Wuu hoyday, reerkiisii buu u tegey, dhowr jeer bay kusoo celcelisay oo hebel kol walba waxay tidhaa shaydaan ma dilnaa. Dee oday u hasho inan yar la joogo, maalintii dambe uuri shaydaanka la dili maa, iska noolaanaya. Waxaan taa u leeyahay hawlaha daraasadahan ay qoreen laga yaabo inay arrimahan faa'iido ka leeyihiin. Kolley dee waa wax xaqaaiq ahoo la sheegay, laakiin waa laga yaabaa dee in laga faa'iideysan karo. Waxay daraasadaha ku sheegeen hooyooyinka ama dumarka xaaska ah marka ay gaadhaan 40, yusaacidu nisaa bacda 40 min hashaashati alcidaam, lafaha jilcaha ayaa inay xaas leedahay baa ka anfaca jirey. Ee lafeedu jilcaan waxaa ka anfacaya inay xaas leedahay, oo hormoono ayaa uu jirku soo daynayaa taa ka xoojinay. ويؤخر شيخوخة النساء الشكلية لدى النساء خاصة فيما بعد 40. إني مركز دمر كداد وكسوة دك دك إني كدب لعضة قايب بكتاع دي أريد أسنين كيدي لنوشا وحاسة هاي أفر سنشير مركز أي دافتو أي نلا دي مركز أنا لهين ويكال الدوان تيبيدا في أبا يدراسة لقصوة صاريا. Marka odaygii intee inay islaantii tiraa odaygii waran kala wardino maaha, inay isu heshadaa wey. Waayo daraasadahan saasay sheegaya jismiga qofka bani aadamka ah xaaladahan oo kale wuxuu soo saarayaa bay dhahaan ifraazaad wa hormoonaat kiimaawiya, oo markaa uu soo saaraya khalaaya tiisal oo muqaawimu a saratan althadyi waraxim. Hormoonada uu jirkii soo daynaya xaaladahaasoo kale labadaa qof intay xaaska inay wada joogaan aanay kala tegin waxaa wax ka tari karaa kansarka ku dhaca naasaha riximka iyo riximka hooyada. Taa daraaddeed ba hooyadu markay weynaato oo odayga kala tagaan oo kale uu kansarku inta badan ugu yimaadaa riximka iyo naaska laga jaro had iyo jeer. Wax fara badan oo caynkaasoo midhana bay tilmaamayaano runtii kusoo ururaya حكمت الإسلام كود هنا يا أخي. وحيل هذا الجنس يقوي التفكير للداعي. والله قف معاملة أنت إليه قف كإبداعي في بدين. والله يصدنا لنا عن كور الآن تكفل لها. باو كنا سنة يا. سداد دراد مسك حديث. المخ الأيمن والأيسر. حجاب الحياة ماشى كب حياة. مركز يقوي ملكة التفكير. يعني شو فكر كيس حوبي سنة يا. daraasada noocaa kuwa erayadaasi ay ka mid yihiin ayaa runtii ay ka sameeyeen. Faa'iidooyinkii waxaa ka mid a aada arki karayso waaqica ah cilmiga caafimaadkuna uu ka markhaati furayo. Inantu markay guursato waynu aragno isbeddel baa ku yimaada rag iyo dumarkaba. Isbeddelkaa waxaa ka mid a masalan jirka qofka, wejigeediina wuu isbedelayaa, jirkeediina waa adiga arkayo wuu cayilayaa, waa badbadanayaa. waxaa ka baaya qofkii wax loo yaqaano xubub shabaab oo xaba shabaab. Qofku inta uu daa yaryaa nuxaas yeelo maxaa lagu arkaa findoob wax la yidhahdo ma jiro. Inantiina findoob bay leedahay, inankiina waa findoob. Dakhtaruun baa loo geeya waxa la yidhaha elarji buu qabaa. Elarjigaasaa kolba kiniin iyo bahal yar looga qoraa. Laakiin markuu guursado wuu ka baxaa, leanna wuu qofkani waa wixii uu dareemayaa meesha ka baxay. Wakadalik waxay tilmaameen qofku yaftax laha shahiya inuu abateedkii u kordho caafimaadkeedii de raaxada naftiga ah ee qofku uu dareemayo daraaddii. Waxaa intaa aan sii raacin lahaa
bal si aynu u ogaano arrinku halka uu marayo macluumaadka laga qoray caalam alcarabi ee ka waramaya dhalinyarada guurka dhaafay iyo tiradooda inta ay leedahay caalamka carabta ee aynu ku jirno dhalinyaradooda gaadhay heerkii guurka ee haddana aan guur helin waxay ku tilmaameen inay tiradoodu noqonayso 15 milyan oo qof marka wiilal iyo gabdho la isku daro nisbada waxay kala qaadeen wadamada masar oo kale dadka heerkii guurka cimrigoodu dhaafay 35 ee aan guursanin waxay ku tilmaamaan inay yihiin dhalinyarada 173 wiilal iyo gabdhaba ayaa 135 dhaafay iyadoo aanay guursanin suuriya oo kale 50% kuweyt ama duwal alkhaliij 135 meelaha qaarkood aada bay u badan yihiin sida jazaa'ir iyo ciraaq iyo lebnaan iyo lebnaan oo kale waxaa tilmaa wiilasha iyo gabdhaha marka laysku daro aan guursanin 90% waa nisbe aada u badan halka falastiin oo la jaara oo aynu ognahay siday u rafaadsan yihiin dadka gaaray da-dii guurka ay guur laayihiin 100% soo ma kala fogaa waa labo qof labo wadanaynu degan yahay baa la sheegaya wadanaynu qaxayo cabsanayo haddana qoladan cabsanaysa ee qaxaysa 100% baa dhalinyarada intii guur gaadhay guur la kuwan kalena wiilal iyo gabdho marka laysku daro 90% ayaa bilaa guura iyadoo uu barbar socdo dhalaaqii iyo furriinkiina furriinkiina wuu barbar socdaa kuweyd oo kalaa waxay tilmaameen 135 inuu noqonayo guur la-aanta dhalinyarada guurka gaadhay ama hablaha dhaafay 35 iyagoo guursan halka furriinkiina uu marayo 133 dadkii xaasaska lahaa tirooyinku way badan yihiin waxaan uga socdaa un tusaale waxa ay xuseen masalan suudaan iyo soomaaliya oo kale in cunuusada waxa loo yaqaano afkuma ka yar dhowrayaa waa iska garanaysaa maa filaaf carag waa taqaaniine inuu yahay 200% soo kama yari innagoo xayraan ka cadanayna haddana waxa lay 200% bay marayaan xagga guur la-aanta dhalinyaradu 200% ayay marayaan suudaan iyo soomaaliya laakiin idinku xaggee ku jirtaan xagga gabar mise xagga soomaaliya waxaan odhan karaa malaa liiska qolyaha gadar lagu tiriyaa idinku ka mid tihiin ee 135 marka annagaa idinka nisba yar maca iyadoo laleeyahay waxbaan jir waayo waxaan usoo noqon lahaa sababaha kalifa cunuusada noocaasa ama wiil iyo gabadhba inuu dhaafo heerkii guurka sababaha waxaa ka mid ah alwadcu aliqtisaad wadciga ama arrinta dhaqaalaha oo ay meherkii la qaaleeyo xafladii guurka xafladii arooska tii dahabka tii dharka tii filinjarka tii fujaanada fujaanada qaar la ilaaba annagana wareeriyey malaa waa iska dayseen idin soo way jiraan weli waxaasoo dhan marka laysku daro waxaa laga yaabaa inay kii wax iska haystay lacagta inta aynu sheegnay kaga baxaysa inay masruufi lahayd 6 sanadood 6 sanadood hadday masal 100 iyo 100 ama 100 kun oo riyaal ay kaga baxaan ama 100 iyo 100 riyaal 100 iyo 100 kun oo riyaal dee muddo intee la-eg ba ilaa 6 sano reerka biilkii bay noqon lahayd ama 5 sanadood waaye waxaa ka mid a ilaahay iraadadiisa way kala badan yihiin had iyo jeer mar walba dhalashada hablaha iyo wiilashu oo wax had iyo jeer badan hablaha soomaalidu waxay dhaahdeen hadal iyo hablaba duca la-aan bay iska bataan say u karaahaysteene hadalkuna duca la-aan buu iska tarmaa ninkii kacaaba haddii 5 daqiiqo loo qabto 10 buu ka dhigaya ka kalena 20 buu ka dhigaya wuu badanayaa un hadalkaasi saacaddii la ii qabto wuu ka badanayaa habluhuna duca la-aan bay iska tarmaan ayay ku leeyihin wiilashay jecel
حكمة إلهينا تاسي كانتي طبعا تواسل ربي ويو دائم رجي تعدد في إيمان كره وحيا بقى عنوصلة كانت أما قول كينو هكذا وحكم إلى التفاوت الثقافي والاجتماعي إنو تشرك لتكسنان حق أقوم هي الثقافة الضغط وإن أنت لقى يا بين التعليم يا لطائنا الكفكي الآن هو رأي ويدو سيدانا يكوها كبت أما إساقي بس سيدو كلام وحكينا عادات هي أعراف رقم مضى ورقم مضى قاركو ذيهين أنه ما كقول سنة غير هيدا مشكلة ده هتلوي إن ونكسنا شرف لها سيدا لقو حنبه أما إن ونكسنا قيمة بطني ودينية بطني ملحي لا يرى هذا أنه إن انت غير هيدا لما قول سنة وحكم إذا مثلا رقم مضى إنه نوح بينه كلاهينه إلا يرى هذا إن أنتو أما قبرنا في مركة هاي تكوين الشرطة ما قرسان كارتا سو ما شرطة نمبا نسسو على المناهتا يستلعادا نسكرسان إنا محال عرانيا لبها بلوضا وكاوين باتشوبة إلا أي قرسان ما دوكو مدقاقي تقور مي قرسان إياك بلاني لهاي لو قدري إيا قفلنا لينا وحيابها كيانا أي كمثال تمسك عادات كالا قفصانيا وحكم إذا زواج الأجنبيات إن مركي تكاليف تنا أي بضطي وإن مذي لغو حري أدون فرب بضنا نوعا ورقم مذني بإعادنا أي سببه إن إن مذي سكتها قاحب له إهل كودها أساق كودها أما لط كودها لقيان كها إهل كها تغسنا أي نالك لك البرسلة ودما خليج كسيبة ويكون بضن قار روسيا قار كلاوسين هنديا لها اي تغاس سعودي وكلا على التلمامين ايه تقول برمت تنبو قول يا كنتو كيغا قاضي حي قول يرين ايه نظام مهريون هبين كي هولي الله قالوا خلاص اي نور لما تابا هلي يعني وحيابها وحكم بدا اصطاب العنوسة عنوسة اختيارية وحلا ينا هذا اي نمت انا لقالي يالتو مقعنا يالتو برشادة لحيه لكم وقتو وأنا أقول لك أن هذا المكان هو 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 أن عوائق المكان كورك تاسوا وحيابي السبب هي قفل هو أن هذا المكان هو أن هذا المكان هو قلة دافع الدين وعدم العلم بقيمته في الإسلام عقبته جورك وين وبهرنا نقابنا وأنا جحنت هوري لا وتظل الله مرة يجورك أو بهرنا نحطين عوقاب قفك هدو أنو أقارو لهين دينتو ألكو كجتش لجورك يدينتو سلاو قيمك يا أنت قراني حديث كهل دارو أقام بقول لهين وسجها السعر عادي هو اجتماعي رنتي واقعها كنايا وأنا كور ورقيه لكن قفك مركة وقرنا يم لها إلهي لو عبادي سنين جورك كمليه هروت الله السنة وحكم إذا وحيابها قولك عقبتك هو الانشغال بالدراسة والاعتذار بها عن الزواج إلا أقول لك عمر مرفوضة إن أنك ولي تام عادي بكترة إن أنت لو لي وحبي برمي تا عشر كآد بوحة في السنتين با فلايا إن أنت ولي ما يقال محي قال كل يدي بكترة إن كل يدي بكترة قفك نوا قف بسلاضي وقورو بسلاضي ووقتكي وقادر لها الحديث كترة يا حياتي حالتي ان سوخ سينه دراسدها اي كما خاطي كعيان غورك وناكسين marka daraasadaas waxay keentaa in marka hore secondary lagu cudur daaro jaamacada degree master ki phd di ila 40 sano ama 35 ay la gaadho qofka iyadoo la ogsoon yahay qofkuna qiimeynta dadku ay qiimeynayaan inay kala duwan siiba dumar oo marxaladaha qaar kood عمرك أو مرة يقف كلاو حلاني، أما لو جعلاني، عمرك أمرك أو لاسنا، لقيا بدي مرة مرك كذب بيا، السوقي سوسي رابع، واحتراعي، وأجمع الدسك أي سوقي جانان استديو نهاني، وحكم إذا وحيابها السبب عزوف بعض الشباب عن الزواج وتحمل المسؤولية، قال يا ربي، ومسؤولية ده بقى أركوا ذيك فكرة هي السه، حاجة بدي عيال كذي يبو قنب إيقاطها. وفكر كده أما أرتدي قال هذا إنه كسر ورمين أما قف كيبا واسده هبلو كعواني ويل كيبا يستغل راه
بو يسو هاي ساوري إنو يريح واحد عمها ولا بقى تنشر وشني لا بقى تنشر ولو حلقة يا بهو يدين استراده هو يسكريم كخلاب بحت لا تده وأنا شو هاي سنين وين وحل قاري كربا إن أنت لكن يدي يتدب يتمنشر يدي يتمنشره أي ودي أرسلنا هاي حل قاري اللي يردي دبلها ولبا ودن كدبلة يسيا جودي سوى كلا دوين إن أكو مركز يدي يتمنشر يودن كي شو ولبا بعديها شو وحل قاري كرا وحل سود يارين كرا إنه إن واتا وكحي سبا أي لا تقال بيد بولا تجي يا مركز مستشير ما لحية تمنشر بوابة لقولي هربوا للسياو وسوق وصوت الكحول ويتسنى أقل من السنة وطبعي لكن قف كده بدها الشعوبي هذا اللي يرى ده ويل كها وحلاقة يا بعين المسؤوليات بيسو ديارين ولي وسوها يستبين وعيالي حيابا عقب لها كم ذا وحكم ذا عقب لها اعتذار كثير من الفتيات عن الرجل المتزوج قبلها إن بدنا كم ذي إن كعذر دارتان إنك حاصر لها oo ay ilaahadaan dad maxaa ku salaamid hore kulli faaqanay mid hore ayaa ku laadan hada dumar kuna way ka maamayn Soomaalida oo waxa ilaahadaan in wanaagsan gabadh uu ag jooga aniga waan max inkasta oo wanaagsan gabadh uu ag jooga kiikasta oo wanaagsan ila xarakad geel ma wada xiraan baale haday wada xiraan ma wada xitiyaan way idin ka u sharxi maamaha dhalinyarada waxaan ugu talagalay af Soomaaliga in laga barto inka soo dadku af Soomaaliga aanu isku wada fahmaynin oo dad Soomaalidu gobol kala duwan ka yimaadeen hadana in kelmadaad garan waydaad nood karaysato oo aad weydiiso qofka kala weeyin marka xaqiiqeel mooda xiraa rag oo dhan mooda guursan kara marka habla badan baa waxay ku cudur daaranayaan anagu ma guursanayno mid xaasorada ayda ku dirqi mise laakiin ku xisaabtan in arintaasina ay tiradii raguna sidaa u qabsato